waxaa dalka Faransiiska la gaarsiiyay sanduuqa kaydka xogta ee diyaaradii ET-302 ee maalmo koor ku burburtay duleedka magaalada Bishaafto, taasoo ay ku dhinteen in ka badan 157 qof oo rakaab iyo shaqaale isugu jira. Shirkadda Boeing oo ah midda soo saartay diyaaradan burburtay ayaa dadaal dheer u gashay sidii sanduuqa black box-ka ee lagu kaydiyo xogta diyaaradda ee kaydiya xogta diyaaradda loo geyn lahaa dalka Mareykanka, balse Itoobiya arrintaasi way ka biyadiiday maadaama shirkadda laga leeyahay dalkaasi. Sanduuqan ayaa lafdhabar u ah baaritaanka sababay burburkii diyaaradda. Kadib burburkii diyaaradda ET-302 ee noocyadu ahaa Boeing 737 MAX 8, waxaa guud ahaanba dunida dhan laga joojiyey adeegsiga diyaaradda. Shirkadda Boeing ee MAX 8 iyo 9, kuwaasi oo ahaa diyaaradaha ugu faa'iidada badan abid ee dunida soo mara, balse garoomada ayay hoganayaan xilligani haddii ay caddaato in shilka diyaaraddu uu yahay mid ay shirkadda Boeing mas-uul ka tahay, waxaa shirkadda Boeing ku qasbanaan doontaa inay magdhow ka bixiso dhammaan dhimashada, dhaawaca, burburka hantiyeed iyo khasaaraha dhanka suuqa ee soo gaaray shirkadaha duulimaadyada adduunka. Waxaana arrintaasi dheer in shirkadda Boeing laga rabo sida ay ka yeeli doonto boqolaalka diyaaradeed ee ay horay uga iibisay shirkadaha adduunka. Dowladda Itoobiya ayaa ku aamin qabta baaritaanka ay samayn doonaan khubarada Faransiiska, iyadoo maalin ka hor dalkaasi uu booqday madaxweynaha dalka Faransiiska. Lama oga waxa dalka Itoobiya uu ku doorbiday in sanduuqa black box-ka ee kaydiya xogta diyaaradda loo qaado dalkaasi Faransiiska. Arrintani ayaa madmadow soo dhexgelin doonta wadamada Mareykanka iyo Itoobiya, gaar ahaan shirkadda Boeing ee farsamaysay diyaaraddii burburtay. Xogta ka soo bixi doonta dalka Faransiiska ayaa udub dhexaad u noqon doonta waxa sababay burburka diyaaradda dalka Itoobiya ay ku nafwaayeen in ka badan 157 ruux oo isugu jira shaqaale iyo rakaab.